reer Soomaaliland waxa u baryay waasan oo ku suntan ereyadii Allaha u naxariistay Cali isugu leh dul carbeed ee ahaa waabaa baryay bilicsan maalin bukhra kika bayre dahdii ka leexday boqonta booya waa baaba Iisa. Qaranimada Soomaaliland waxaa lagu hogaamiyaa tala wadaag oo ka kooban xisbi golayaal sharci dejineed garsoor xukuumad ku joogta tubta dimuqraadiyadda xukuumadda nabadda iyo xoojinta midnimada Soomaaliland iyo horumarka horumarinta maamulka xukuumadda dareenka shacabka xilka hoggaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhifa iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada in badan oo ka mid ah. Dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay dhismaha dalkeenna nabadda, midnimada, ilaalinta xorriyaddeenna. Waxa inoo ul dhexaada 18 May oo ah maantaynu guusha gaadhnay aynu xorriyaddeenna lasoo noqonay. Mudanayaal iyo marwooyin, intaa kadib waxaan halkan ka oran doonaa ereyo kooban. Walaalayaal, dowladnimadu waa awood shacbigu ku aaminay furinteeda xukuumadda si ay u horumariso adeegyada bulsho ee hufan. Shacbiga Soomaaliland waxaa xamaareeya oo uur iyo caabuq ka ilaaliya bahda caafimaadka oo saq dhexe iyo subaxda u taagan daryeelka caafimaadka iyo muwaadinka. Inkasta oo sanadkii 2018 dakhliga xukuumaddu koobnaa maadaama dhibaatooyin badani jireen oofkii xooluhuba inaga xidhnaa, haddana xukuumaddu waxay xoog saartay in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku waajibaadka cuus ee hayaan ay u qabtaan qaranka oo wixii loo heli karaba aan waxba laga akhran. Waxaana kor loo qaaday adeega bulshada ee caafimaadka sanadkiina dhaafay 130% iyadoo oo la dhisay xarumo cusub, la qalabeeyey, la dayactiray, daahfuray jiray dhammaan gobollada oo dhan, la qalabeeyey isbitaalladooda waaweyn. Waxbarashada waxa koriya waa kuwa koriya ee barbaariya dhalinta badan, waxbarashada oo ka saarta ummaddeena mugliga iyo jahliga, oo gaarsiisa iftiinka aqoonta iyo hiraadinta hibada fog iyo horumarka dalkeena. Xukuumaddu waxay iska xil saartay horumarinta iyo dibudiska dugsiyada, kor u qaadida qalabka waxbarashada, tayeynta macalimada, iyo wixii dhaqaale loo helo qaranka uga go'a oo waxba laga hagranin. Waxaana loogu dadaalay in la kordhiyo tirada macalimiinta iyo bunadoodaba. Waxaa lagu dhuntaday dhexe hoose ee dhammaan dalka oo dhan la gaarsiiyo 7 buug oo manhajkooda ah oo ay dowladdu kharashkooda qaado, kuwaasoo lagu qaybiyey 1,200,000 buug. Waxaa waxbarasho dadeed loo qaaday in ka badan 400 arday. Waxaa kor loo qaaday reer guuraaga. Walaalayaal, si adeega bulshada loogu dadaalo innaga oo duruufo adag ku jira oo dhaqaale oo xoolo xidhan yihiin, ictiraaf aan haysan, aan adduunka la macaamilin haadiisa dhaqaalaha sida baanka adduunka iyo kuwa lamidka ah, iyada oo maanta aanay cidina inoo sheeganin deyn ay nagu leedahay, hadday baanka caalamka tahay, hadday dowlad tahay toona, haddana dadaal badan ayuu qarankani muujiyey inuu kor u qaado adeegyada bulshada. Waxaa dadaal badan loo galay si dadka raageen oo rabo ka yaraadeen loogu qodi lahaa ceel biyood. Dowladdii xukuumadkoreysay ayaa oday in ka badan 200 ceel sanadkii tagana waxaanu ku garay 7,000 ceel oo dheeraada. Waxaa xoog la saaray in caasimada biyo loo helo oo ay biyuhu aad iyo aad ugu yaryihiin. Waxsoosaarka biyaha geedeed la koobiya 20% sanadaha soo socona waxaanu ku dadaalaynaa laba sano soo socda in 240 la gaarsiiyo biyaha oo hadda weli mishiinadii soo gudbin lahaa ay ku jiraan hawlaha gabagabada qaybta ugu dambeysay. Walaalayaal, qarankan
oo wax soo saarka hektarkii uu ka batay intuu maanta yahay taana qaranka xukuumadda iyo ganacsatada oo maanta cuduudda maaliya dalka haysa iyo aqoonyahanku markaynu isugu tugno ilaahay idinkii waanu ka mardhelin doonaa khayraadka dalka sahamiya dalkeennu inuu khayraad ceegaadan iyo hadday tahay petrol iyo hadday tahay gaasba waxaynu u baahannahay inaynu loo nimaado dadka lacagta iyo aqoonta la geliya wax soo saarka dalaha iyo petrolka oo ah dowladaha aqoonta iyo maalka nagu dhaama inaynu ku kasbanno inay dalkeenna maal geliyaan oo ka soo baxna khayraadka taasi inaga u xiran tahay kuma xidha dowlado kale iyo cid kale waxaanu nooga baahay dal ammaana isku kalsoon mid aysan horumarkiisa raadinaya cidda u timaadaana ay ammaan ka helaan iyaga iyo xoolahooda kala heli karaan kala baxaan walaalayaal taasi waxay nooga digaysaa khilaafaadka dhexdeenna ah mucaaradada mararka qaarkood iskaga qaldanta qofkaa tartamaysaan iyo qaranka in la duniyo mucaaradku waa loo baahan yahay waa miisaanka siyaasadda xisbiga mucaaradkii waa inay dhalaylaan xukuumadda oo yidhaahdaan dagaal laakiin maaha mucaaradka inuu ahaado qaranka baan la duniyo haddaa kursiga waayo taasi waa xaaraan maamulka suuqa sarifka lacagaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo baanka dhexe iyo suuqa sarifka lacagaha oo iskaashanaya ina adeegaya danta shacabka waxay awoodeen inay hoosu dhigaan sicirbararka 18-kii may 2018-kii sicirbararku wuxuu marayay 19 18-ka may 2019 maanta sicirbararku wuxuu hoos ku dhacay oo la gaarsiiyey 7 taasi waxay sheegaysaa inuu shilinka soomaaligu 42% kordhay waa jirtaa weli cabasho ka dadka wax iibsada ama consumeriska iyo dayarta ah oo lagu doodayo haddii uu sicirka shilinku hoos ku dhacay sicirbararku maxaa ay u dhicdaadahay maciishadu waa la baarayaa waxaana u baahan tahay hubsiimo in dhanka walba laga eego waynu ognahay ganacsateedeena waa lafdhabarta umana quuri karaa inay dadkooda ku cidhiiriyaan cuntada waxaase jirta maadaama aynaan lahayn ictiraaf caalamiya oo inaan lc marin oonay baanan ka marin ganacsateedeennu mararka qaarkood waxay soo qaadaan bucshuurad fara badan oo dhowr bilood iyo 6 bilood ay kusoo tala galaan oo qiimihii hore ay kusoo galaan taasoo haddii qiimaanka raacaan khasaare kula kulmayaan hase yeeshee waxaa imika wadajir hawsha u wada inay xal helaan wasaaradda horumarinta maaliyadda baanka dhexe chamber kufufta ganacsiga iyo ganacsatada oo dhan ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa in ay keenaan xal ummaddeenu ku farxdo oo ayna wada anfaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa la bilaabay dhismaha iyo ballaarinta dekedda berbera si ay u noqoto deked weyn oo casri ah oo la dami karta dekedaha go kale ee gobolka ku yaalla iyo kuwa caalamkaba wuxuu qorshuhu yahay in la casriyeeyo ballaarinta dekedda berbera qayb la xaadle ka qaadan doonta dhallinyarada shaqagelinta dalka aynu jaarka nahay waxaa la bilaabay dhismaha jidka ganacsiga ah ee muhiimka ah ee berbera corridor oo halguulo u ah iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka waxaan uga mahad celinaynaa dowladda somaliland shirkadda db wen oo kusoo dhiiratay inay maalka intaa la geliso dalka jamhuuriyadda somaliland oo aan la isqanacsanayn oo xataa aan aada iyo aada baanu dowladka iyo db wen uga mahadbaqaynaa iyo dowladaha kale waxsaday oo kamid dalka uk oo qayb ka qaatay dhiska koridoorka wadada berbera iyo cidda kale usoo socota waxaa kale u mahadbaqaynaa ulaya badanku taray oo ay ka mid tahay dowladda jarmalka oo dhisaysa ama dayactiraysa qayb ka mid ah berbera corridor walaalayaal amniga iyo nabaddu waa nolosha lafdhabarteeda ciidamada kala duwan ee somaliland waa tiirdhexaadgeliyada iyo amniga dhismaha qarankeenna curdinka ah oo la cadow badan xukuumaddu iyaga oo taas ogsoon waxay ku tallaabsatay daryeelka qalabaynta iyo kor u qaadidda moodalka ciidamada qaranka sida kor u qaadista aqoonta ciidamada ilaa heerarka ugu sarreeya ee caalamka dhammaystirka heerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamadakaas oo imtahorigeeda baarlamaanka ummadda somaliland waxay og tahay
mudnaanta iyo xaqdhowrka ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaa ay ku dheehan qaranka Soomaaliya wax walba wuxuu u hubayaa dhismaha, daryeelka, xaqiiqda iyo karaamaynta ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Dhammaantood ogsoonahay in ciidamada qaranka Soomaaliland ee kala duwane ku dhintaan iyaga oo nabadaynta iyo iskudhex jira, iyaga oo ka hortegaya dembiilayaasha falgalinaya, intaa waxaa u dheer iyaga oo ka difaaca cadowga si toos ah iyo si dadba u soo raaya. Dowlad iyo dadweynada aan uga damqanayna ciidamada dhexdeena iyo ka hortaga dembiilayaasha, dowlad iyoa waxaa inagu waajiba inaanu arrintan meel uga soo wajeedno oynu gacanbire kaga hortagnaa cadowga ciidamada Soomaaliland waxyeelaya. Sida aad la socotaan, qaranka Soomaaliland wuxuu ku dhisan yahay doorashooyinka oo dibadda. Doorashooyinku waa dhibaato siyaasadeed oo wiiqi karta dimuqraadiga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo midnimadeena. Waa in aanu ka baxno dowladda iyo gobolaysiga oonu dhisano qaran dimuqraadi ah oo isku maamula doorasho xalaala. Labada doorasho isku sidkan sanad dabayaaqadiisa qorshaysan xisbiga kulmiya iyo xukuumadiisu waxa ay kaga soo aaday miisaaniyad, waxa kale oo ay aqbaleen jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaradka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga kulmiya xukuumadiisu ka tanaasulaan oo ka dhagaystaan. Waxaanu aqbalnay in tirada komishanka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalka dhow haddii alla idhaahdo. Waxaan aqbalnay in komishanka cusub ee la dooranayo waqtigii la dooranayo la soo horumariyo oo bisha August ka wadeeda la bilaabo magacaabidooda. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub uu qabto doorashooyinka marka kii hore waqtigiisu dhammaado. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano oonu weliba tanaasul badan u samayno wax kasta oo suurtagal ah oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabsoonto. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo baraadinaynaa xisbiga UCID oo ahaa xisbigii noogu dooda adkaa ee waxaasoo dhan noo ogolaysiiyey oo ka qayb qaadanaya maanta doorashada bisha Noofembar haddii alla idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu dhowaadinaa geesinimadeeda. Waxaan ugu baaqayaa xisbiga Wadani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isagii taageerayshiisa, walaalayaal, inaad doorashada ka soo qayb gashaa. Waxaa la wixii aad naga codsatay waa dhammeen, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Wadani oo si gaara u diidan doorashada. Waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa kaloonu ku dhiirinaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudanaha Wadani, guddoomiyahoodu, inuu mar kale ka soo qayb galo maalinta sanad guurada 18-ka Soomaaliland ee qaranka. Arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa tiirdhexaa u ah deris wanaag, isxaqnow, iskaashi dhaqan dhaqaale iyo ilaalinta nabadgooda nooshaha gobolka iyo adduunkaba. Soomaaliland waxaa fulinaysa cid kasta gacan iyo saaxiibtinimo dhammaan dadka gobolka iyo caalamkasiyaasadda ee ku jihaysan qaaradda Afrika. Waxaan aragnaa in baadoonka ictiraafka Soomaaliland xooggiisa la saaro dalalka Afrika, waayo waxa la yidhaahaa oodi abdu. Waxaanu caddaynaynaa Afrika in Soomaaliland ku dhisan xuduudihii gumeysiga iyo sharciga u yaalla ururka midoobay Afrika, shuruudihii looga baahnaa in uu dal jiri oo qarani lahaado. Xukuumaddu wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo xiriirka baasha caalamka oo dhan. Waxaad la socotaan wufuudda tirada badan ee iyo dowladda ku soo qabtay dalkeena. Taasi waxay marag u tahay
dardargelinta iyo xoojinta siyaasadda arimaha wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo waqtigii la kala baxa Soomaaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya oo laba dal ah oo Ingiriiska kala gumaysan jireen ayay midoobay lixdankii, soddon sano oo toban sano dal ku jireen abaatana ciil iyo isqabqabsi iyo cara ahayd ayay midaysnaayeen. Sideed iyo labaatan sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta muqdisho ka taliya ee farmaajiya khayraa waxaan u sheegaynaa bal caqliyadooda, sideed iyo labaatan sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta nool ee labada dal, qofka konton jirka ah ee Soomaaliland jooga wuxuu garaadaystay iyadoo Soomaaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa hadimadii iyo khasaarihii gaadhay. Waxay kusoo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay ninka maanta muqdisho jirkii madaxweynaha Soomaaliland midnimadii horena uu xusto carrubuq ahaa, wuxuu ku baraadaystay Soomaaliland iyo Soomaaliya oo dagaalamaya iyagoo kala maqan. Dadka maanta muqdisho ka taliya waxaan leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Soomaaliland xaq ka culus oo ka hor udan oo naga khasaaro badan 82 aynu kala maqneyn ee aad caalamka lahaydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid ah. Ma caqlibaha maanta lafta kala bogsatay layskuma kabo. Dadka soddon sano kala maqnaa waa ayaa cidla waan isku gelaya qasabaan isku keenaya. Danta Soomaaliland iyo Afrika iyo geeska waxay ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal xor oo walaala ah oo Soomaali laga yaabaa 100 sano ka bacdi inay Soomaali soo hilowdo iyada oo mid ruux sharafteeda iyo kalameeda leh. Soomaali waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya 82 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay in mushkiladda maanta lagu dhameeyo hal nabada. Soomaaliland waxay waaye arag u tahay colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. Sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta muqdisho ka taliya iyo kuwa la aqba in gaaro sidii si nabada mushkiladan labada dal loo kala guri lahaa ay u noqon lahaayeen laba dal xora walaala ah. Dadka isugu dhow waada baayac mushtareeya wada noolaada isu xiisa inta colaad iyo fidmo laga dhex wada labada dal. Sidaa darteed waxaanu ku taagana wadada ah waa in wadahadal lagu dhameeyaa mushkilada taagan. Soomaaliladna cidna magal qooma ahaa xorriyadeeda kay ku soo karta roodana gacan biray wax kaga qabanaysa. Iskaashiga doorka gobolka, shacabka Soomaaliland waxay diyaar u yihiin inay door weyn ka qaataan isbeddelka dhaqan-dhaqaale ee ka socda geeska Afrika, iyagoo ka mid ah dalalka qaybtooda si xor iyo karaamad u qaadanaya. Soomaaliland ka socda geeska Afrika ee dimuqraadiyad leh, ee horumar dhaqaale leh, ee iskaashi leh, cidna magar waahe waxay ka soo qaybgalaysaa iyadoo dal xor ah oo Soomaaliland dhaydhaa. Ninka taa indhaha ka waliya ee Soomaaliland arki waaya ka uu yahayba horo maro oo wejigaaro la-aanteed gobol horo mari maayo. Soomaaliland waa qaran madax bannaan xaqiiqa jirta geeska Afrika, waa qaran ku leh qaybtiisa iyo miisaankiisa dhammaan go'aamada isbeddelka ka socda gobolka geeska Afrika. Dhawaan waxaynu maqalay in la sameynayo la ciidamo nabadgelyada badda cas. Waxaan la yaabanahay ragga istaraatiijiska ah ee fikradda leh ee ama ciidan ama siyaasiina ee gobolka ka tirsan ee dowladda badda cas nabadgelyadeeda xoojiyaan ama ay kaashadaan ee Soomaaliland oo leh inta ugu badan Afrika marka laga reebo meelaha yaryar qaarkood, dalka ugu badan ee badda cas leh xeebta ugu faraha badan 850 kilomitir oo xeebta badda cas Soomaaliland baa leh. Soomaaliland marka laga tixgelin waayo ciidamada badda cas xageebaa loo wadaa, miyaa laga maarmi karaa intaa? Mise kaga qaadsa xuquuqdeeda dalkeeda u talaysa
waa arin la yaab leh. Waxaan leeyahay si loo abuurayo iskaashi badda cas ku samaysan Soomaaliya u nahay inaanu cidilba nabadee kala shaqayno, aqbari samayno, inaanu madaqdegeeska Afrika badda cas wixii dhegeliya laga qabanayo. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabiga xariif ah ee Soomaaliland waxaa lagu baaqayaa in adkeeyaan nabadgelyadooda, midnimadooda, qarannimadooda, isla markaana waa in ay hilaabiyaan oo u hilaabiyaan mustaqbal ifaya oo ka wanaagsan aynu maanta joogno. Caalamka oo dhan nabadgelyo kula aqma, jeerkeenna deris wanaag ee isnimada kula baqanno, caadowgeenana gacan bira aan iskaga qaban. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.